barnaamijka arrimaha bulshada barnaamijka galabta jimca idin heyn waxaa kamid ah fanaanka caanka logu magacaabo sharmabooy oo shala wareysi xiisela siiyey idaacadda afka soomaaliga b b c ayaa wuxu ugu waramay fankii hore iyo fanka maanta ay dhalinyarada jecel yihiin wareysiga oo dhinacyo badan taawanaya ayaa fanaanka wuxuu ku xusay taariikhda fanka soo galay iyo dhibaatada uu kasoo maray intuu caanka noqon daawada naga daawo wareysiga fanaanka sharma booy oo shalay siiyey idaacada b b c dgnwsoo galamudaba sanahujia yarenab san jwaa tahay sharma intaan ognahay heesahaagu raabbay u badan yihiin marka maxaad heesahaaga ku salaysaa markaad heeseysid ma jacaylka dhankiisa se dhanka wadaniyadda horta waxawaa aniga heesaha aan qaado ama aa tiriyo markii qaas loosoo noqdo gaar ahaan wa lagu yaaan a ska raab y dhalinyaradaasbsaas mafahaay ywayaabraabalaftirkiis wa wayaabaha oo hadalhaynta magaalada iyo suqiga magaalada iyo waxyaabaha muhiimka ah oo magaalada markaas ku jira ama waxgadmi kalnagu soo dhaco dhalinyair ahamagaalaaijoigiidhalinyarada ku jirnaa watigaana la socnaa

maxaad is leedahay fankaaga waa laga baran karaa fanka or adawaa laga taga wax uu yahay malahan xaqiiqda mrkii laga hadlo fiys malahan maaakuwa had caadiga u heesooolagu leeyacaadi u heesa sid fanaaniinta hado kaleet iyataa siiqada raabka lehujinaan qaabkau heesayaan mideeda kale de raabka iyo maanta heesaha caadiga ah aduunka markii la fiiriy soomaaliya iska daaya wa socdo waa raab d wax aduunka ka socdoo dhan aan la socnaa

ma aha dhalinyarada waa dhalinyar isfahansan oo isku joyc o saaba isku xaafada reer amar weyne reer madino reer karaan reer boondheere loo kala badanyaaareewaaberi mara dalinyarad waa lsk imaad waa lawada cawey waa lawada kaftamwalsk airaa reer amar akamaryngarana waowallaatnn laagk tnn waba maaha ودليل أصحاب أنا يمرول بالرصاص أسوي حرنا أدت كسيا بكل دوانا يي فنكا وقلان قار تعايل يهبي ويهي قارنا إن العكس ميان أديك قيف تيك قف كان فنكا العكس كسوق لين وقف كتيمان تاعنا إدنا عيسى أقول لكن قف لي قانا oo fanko shacbiyad ku leh qasab lacag way soo galaysaa ama lacagta ha ku dheelo ama suudoon ha ka yaelo ama ganacsi ha ka sameeya lakiin waa waajib qof layaqaano shacbiyad ku leh labadaba waan ka sameeye inkastoo ay aada u badan tahay shacbiyadda xagga shacbiyadda oo lacagta laga sameeyay iska yar tahay waxbay sameeyeen laakiin shacbiyadda oo soomaali inayna barataan muhiim noo ah waa tahay sharmabooy waxaanu ku yardheelaanay dhanka sheekada bal aan dadka usoo laabanno oo aan dhegahooda e maqashiino mid kamida heesaha aad adigu aadka u jecesahay maxaad heestee noo soo qaban lahayd oo aad adigu weliba noo ooi laadheesa waxaa jirta hablaha ugu talagalay oo hablaha soomaaliyeed oo hooyadii ay kamid tahay gu talagalay oo aa haweenka usoo wada hadee hableheena ugu horeeya oowa oh, horumuud hableena ugu horeeya ooa oh, hormuud ayagaan isku halaynaa ayagaan isku halaynaa ayagaan isku halayna nafto waanu huraynaa ayagan hiiliyooo ka hela haddii jeer ayagan ku hurda ayagan hiiliyooo ka hela